سيف علي قان وها وعديي إن هذا كور أي هذا الأذى كل هذا شيء أتريش هذا راني مغرجي وحنا وشيء هذا الكاسي إن أي هذا طالما الكاسي أي سي سي حل كاسي وها وشو كان سنة يي كرينا كبر هذا بهذا الكاسي أذى ثلاثة أه راني مغرجي أي سي سي سيف علي قان محون قري يا بي كلها تعيد دعوة ذي ورسيت فني مادي أيد مقال كدا ولا إنسان ملك سوى جوكتان وحنا دلنا إنه وعن ونعكسن سبسكرايب نوصل جنا الكلنا مع السنة تسير وكل فرق جنبنا مقال كاهل مامي إن أد لايك إنه صارتو سيف علي قان يكرينا كبر وحي النقدين لما نياشة تصالها إدنا عشر كده بولودك هساء هتي إنت تا مركا لا يوجد بو مؤكتا إن سيف علي قان أو عديي متكم إذا تلوين كي يقعد كاي سيسو أتريشاي فيلم وذجلان تلادا سيو كو أدريد شكاسيكي كرينا كبر هذا بطلو محاي هيدا وحجر بولود كلا ماليا الحرير كودو آد لي سقوف راح سيي هاي مركا إياغا لغاتا غنفسا دهان تودانا أي آد سقوف راح سيي انتاقر ياشا حرير ربضان أي آجري كواس أو إياغو بربراي وحان أجري حرير ربضان أو دسمي أو دنبينا كودن بيي إن أي قور مركا سيو ونغلو فكر كحرير كاي بولود كلا ماليا شو واميد مهم وا رقا يدو مركا إياغو سي اسكميدا إني مركا سي أغا شغيان ina seesku mid ah uga shaqeeyaan dhinaca shirkada Bowloodka sidoo kale ay joogteeyaan caafimaad qabka xiriirkooda jacayl ee markaas wada leeyihiin waa muhiim in lamaanayaashu marnaba aysan iyagu isku talaxtagin oo ay wadaagaan masuuliyadda balse Nawaab of Batwoodi Saif Cali Khan iyo sidoo kale His Begum oo ah Kareena Kabur Khan waxaa loo tiriyaa inay yihiin lamaanayaasha saxda ah ee shirkada Bowloodka Saif Cali Khan iyo Kareena Kabur Khan waxa uu jacaylka isugu dhacay xilli ay diyaarinayeen filimkoodii tashaan waxana ay noqdeen lamaanayaasha kuwa jacaylkooda oo bilaama isna shukaansada sanadii 2007-dii waxa ay soo jabiyeen dhammaan darbiyadii ku xirnaa ee ku aadanaa xagga da'da diinta iyo waxyaabo kale oo qarsoonaa Kareena iyo Saif waxay isguursadeen October 16-keedii sanad 2012-kii kadib markii labadooda ay islaha saawayeen in ka badan 5 sano waxaad ogtahay Kareena Kabur in ay tahay mid aad u saldhigatay Saif Cali Khan sidoo kale dad badan ay digniin u direen gabadhaasi oo ku aadan maadaama xirfadeeda meeshii ugu sareysa ay maraysay hadii ay guursato Saif Cali Khan inay hoos u dhici doonto atrishadu dhagdal quma aysan siirin maadaama ay jacayl waaliya u qaaday sanadii 2016-kii lamaanayaashuna waxay soo dhaweeyeen canugoodii ugu horeeyay Tamar Cali Khan iyadoo sidoo kale imika ay u dhashay canugii labaad oo markaasi ay noqdeen laba lamaane oo aad isugu faraxsan Saif Cali Khan iyo Kareena Kabur Khan waxaa loo sheegaa ama loogu yeeraa in ay yihiin lamaanayaasha ugu awoodda badan Bowloodka kuwa saxda ah ee xiriirkooda hadafyadiisa ka rumeeyay balse waxaa jira wareysi aad u kulula kaas oo markaasi lagula yeeshay Kareena Jad Show ninka caanka ah ee Saif Cali Khan barnaamijkan haweeneydiisa ayaa daadihinaysay waxaana inta badan looga hadlaa xilliga casriga ama guurka casriga ah waxaana la isku weydiiyaa su'aalo kala duwan hadaba Rani Muqraji xilliga uu Saif Cali Khan shukaansanayay tala ayay siisay Kareena Kabur xilligaasi uu isagu la haasaway Kareena Kabur ayay tala siisay waxaana uu uga hadlay isla arintaasi isagoo qeexayna waxa uu yiri waxaan xusuustaa Rani inay mar ii sheegtay in markaasi tala weyn ay siisay xilligaasi oo aan bilaabay in aan aniga iyo adiga wada haasawno balse xaqiiqdii ma u maleynayo in xilligaasi aktarada shaqeynaysa aan markaa ku day doono in aan la haasaawo mana u maleynayo inaan xiriir la yeelanayo laakiin Rani Muqraji tala adag ayay isiisay oo u dhaceysa sida tan waa in aad u dhaqantaa sidii nin xiriir jacayl leh gabar waa inaad u dhaqantaa sidii nin xiriir jacayl leh gabar taa macnaheedu waxay tahay daawade maadaama jirayaashu ay jiraan filimo badan oo jacayl ah waxaa laga yaabaa ninka jilaaga ah in uu u dhaqmo xiriir jacayl marka uu sameynayo kale sidii atrishidii oo kale inuu ula dhaqmo gabadha Kareena Kabur Khan laakiin waxa ay tiri waa inaad ahaataa shaqsi xiriir jacayl dhab ah la wada shaqsi kale oo ah Kareena Kabur waa inaad u dhaqantaa ayuu ku tiri Rani Muqraji Saif Cali Khan waana taladii ugu adkeed ee marka isaga la siiyo sida uu sheegayo waxa uu sharacay in Rani ay ugu jeeda arintaasi muhiimadda ay leedahay xiriirkooda in si isku mid ah ay u daadihiyaan waxay ula jeeday dhinaca genderka ayuu yiri inaan u dhaqanno kuwa markaas isku mid ah maxaa yeelay waxaan ahnay kuwa haliyeeya ah marka guriga aan joogno labada shakhsi waa wada shaqeeyaan problemkoodana way wada xalistaan ayay ula jeeday buu yiri isagoo sii wata hadalkiisa ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan
isla barnaamijkaasi ayaa Karina iyadana waxay aragtideeda kula wadaagtay ku aadan Sheikh Cali Khan iyada oo sheegtay sida tan waxaan u heystay in jaceyl aan u qaadayo Seif waa uu qabtay waan la kulmay waan la sheekaystay waana isla duubna filimkii Tashaan wax walba waa isbedeleen qalbigeyga ayaa dhagdhag idhahay wuuna isoo jiitay aad ayaana ugu dhagsaday maxaa yeelay waxaan ahaa dooni sii liqmaysa quruxdiisa iyo ninnimadiisa ayaanan aad uga helay baytari iyadoo ka waramaysa waxaana ay sheegtay in wadahadal dheer iyo sheeko aad markaasi u xiiso badan ayna dhex martay sidoo kalena waxay caddaysay sida Seif Cali Khan isaga oo 10 sano ka weyn iyada laba caruur ah ay markaasi u dhashay erayaan noocaas oo kale ah ayaa markaasi isoo gaaray tiri laakiin isaga oo 10 sano iga weyn laba caruurna aan u hayo weli Seif Cali Khan waxa uu yahay mid caawinaya aadna iyo jacayl bay tiri xaqiiqatan waxay sheegtay waa shakhsi arimiisa khaas u ah oo aanan ahayn sida dadka kale ee Bollywoodka ay u dhaqmaan wax badan oo isku dheelitiran ayaan ka bartay waxaana sidoo kale ahaa u shukaansigiisi uu ii ahaa mid aad u xiiso badan maadaama uu ii sheegay inuusan ahayn 25 sano jir maadaama isaga uu yahay mid iyada ka weyn waxaana ay tiri inta nolosheeda ka dhiman in aan isaga la qaato ayaa go'aan ku gaaray hooyadeedana tala ayay isiisa ku aadan in uu yahay kari kii markaasi nolosha ku dujin lahaa kii aad ku nasan lahayd sidaasi oo ay tahayna waxaan go'aansaday in Seif Cali Khan aan guursado bay tiri gabadha lagu magacaabo Karina Kapoor Khan iyada oo sii wadatana waxa ay sheegtay in Seif Cali Khan mar walba uu i dareensiinayay arin ka duwan arinta aniga aan ku fakirayo tusaale Karina Kapoor waxay ku fakiraysaa in Seif Cali Khan uu ka weyn yahay dadku waxay leeyihiin nin 10 sano ka weyn ayaad guursanaysaa xirfadaadu waa ay baaba'aysaa haddii xirfadaada baaba'adana waxaad noqon doontaa shakhsi aan wax shaqo ah markaasi qabanin taasna aniga aad ayay ii murugaysiisay dad badan waxay aaminsan yihiin bay tiri Seif Cali Khan in uu u dhaqmo sida Bollywoodka laakiin ma aha bay tiri oo waa shakhsi arimiisa khaaska ah ama waayihiisa laabta ku haysta laakiin Raali Muqraja ayaa ka badisay daawade taas oo u sheegtay waa in aad Seifow u dhaqantaa sidii nin naag ama haweeney xiriir jacayl leh oo weliba xiriirkaasi uu yahay mid dhab ah oo aad iska dhaaftaa dhalanteedka iyo boodboodka waxaana uu sheegay Seif Cali Khan kelmaddaas markii ay ugu tiri aan sidoo kale haasaawaha Karina aan la bilaabin waxaan go'aan ku gaaray in Karina Kapoor aysan ciil mudanin oo ay noqoto marwo markaasi la jecel yahay taas oo ku dhiirata wax walba filimo badan ayay Karina Kapoor Khan iyo Seif Cali Khan ay midkooda dhinac midba dhinaciisa uu u jilay filimadaasi oo ahaa kuwa guuleystay laakiin Seif Cali Khan hore waxa uu u soo maray xiriir caruur waaweyn ayaa u joogta waxaana aad markaasi looga diirinayay in gabadha da'da yar ee Karina Kapoor Khan ee 10 sano uu ka weyn yahay uu silcin doono sidii gabadhii uu khiyaamay ama sidii markaasi Amrita Sen ay sheegtay in Seif Cali Khan uu wajiyo badan yahay oo xiriirka inta badan markaa uu ku dhiirado laakiin sidaas oo ay tahay hadalhaynta Bollywoodka waa ay ka duwaneed hadalka ama waaqiciga dhabta ah ee laga baran karo ninka lagu magacaabo Seif Cali Khan Seif Cali Khan waa nin muslim ah waa nin markaasi isagu diintiisa qoyskoodu aad ay ugu adag yihiin Karina Kapoor Khanna waxaa markaas haasaawa iyaga u wada socda lagu yiri diinta ayaa noqon doonta caqabada koowaad ee ka hor istaagta in adigii Seif Cali Khan xiriirkiina uu saldhigto tiina waa ay beenowday oo Seif Cali Khan waxa uu u damaanad qaaday in arintaasi aysan noqon doonin wax iyada lagu qasba diinta islaamkana aysan qasab ka weyntahay oo ay tahay diin markaasi naseexo waxaana uu sheegay haddaad jeceshahayna diinta waad qaadan kartaa oo diintaada kasoo tegi kartaa waa diinteeda waad qaadan kartaa haddii kalena guriga ayaad ii joogi kartaa iyada oo xilligii ay guriga tagtana loo soo dhaweeyey ama loola dhaqmay qaab aysan filaynin oo markii hore shaq lagu riday maadaama reerka muslimka lagu sheegay in ay dhibaatooyin badan kala kulmayso intaa marka laga tago waa qof isagana caruur leh waxaana ay aad ugu dhibanay Seif Cali Khan iyo Ibraahim Cali Khan oo ay isla dhibaatooyin ayad kala kulmaysaa maadaama aysan eedanimo ku aqoonsanayn iyadana waa ay beenowday oo waxay u aqoonsaday eedanimo Amrita Sen oo xaaskii hore Seif Cali Khan iyada xitaa waa ay soo dhaweeyday oo waxay u soo dhaweeyday sidii markaasi gabar markaasi agteeda qaali ka ah saaxiibtinimo ayay u muujisay owlaadii iyadana way isjeclaysiisay marka Karina Kapoor Khan waxay ba taagan tahay nolosha ayuu wax iga baray Seif Cali Khan ilaa iyo markaas kadib aan isguursanay ima kale laba caruur aan u dhalay laakiin ogow taladaasi ay siisay Raali Muqraji ayaa ahayd
تي ودبحات كأنقطي إنك لو ما جعبوا سيف على كان أوسن إسوالين أوسن مركزي دنا عبضن فيرين ونقبق ما شخص مركزي حرير دبقة أو جعل أو كرد حيو قبل مركز أي ودنولين أكرين كبرقان